Alhamdulillah, ilaha aku mahadirina. Mahat kadib. Wallahi, waxan soo marnay arrimo aad iyo aad la tacajibo oo la yaab leh. Markii aan ku bilaabo xagga taariikh ahaanteyda, horta magacaygu wuxuu yahay Muxsin Cabdillaahi Xaaji. Waxaan ku dhashay Qalaafe. Qalaafe waa liga kaxeeyay anigoo shan jir ah. Shan jir anigoo ah Qalaafe liga kaxeeyay. Sababta liga kaxeeyayna waxay ahayd waxaa ka dhacay dagaal sokeeye halkaa. Dagaal sokeeye markii dhacay aniga iyo hooyaday waxaan aadnay halka iyo kin. Lix jir markiin hal sano joogay oo toddoba jir aan ahaa waxay ligeeyay dugsi mise iskool hoose. Iskoolka dugsiga waan ku guuleystay oo waan dhameeyay primaryga hoose. Primary markiin dhameeyay kadib secondary ayaan aaday. Secondary waan soo dhameeyay. Secondary markiin soo dhameeyay kadib waxaan u gudbay jaamacad oo laba sano ah. Laba sano jaamacad markiin soo dhameeyay hooyo ayaan la sheekaystay. Waxaan dhahay hooyo maadaama aan ka imaanay dhulkii aan ku dhalanay dhulkii hooyo waxaan isku dayaa inaan soo booqdo Abtiyaal iyo Adeeryaal. Saa goorta aan soo laabtay oo ku nool. Ay ku nooliyeen? Qalaafe. Meeshii aan ka barakay aan horaan. Qalaafe markii aan ku soo laabtay oon imaaday waxaan imaaday meeshii cidna ay joogin oo dad yar ay ku nool yihiin. Dadka ayada ayaan wareystay ayagana aqoon ay lahaan waayeen maadaama dadkii gadaashii dhashay ay ahaayeen. Markii taariikhdan u sheegayna waxay dhaheen dadkii xilligiina ahaa oo ay barakaceen waxay galeen Soomaali. Saa marka lambarada ka mid oo maamaha eedaday ah oo aabahay la dhalatay oo la dhahaa Sawda Xaaji Qaliif oo ku nool hadda Qardho baa lambarkeeda la soo siiyey sida ayada baan ku soo galay waddankan Soomaaliya khaasatan Puntland. Qardho markiin soo galay maalinkii u horreysay oon eeda la kulmo waa maalin aad iyo aad ugu culus bay noqotay sababtoo ah waxaan noqday nin isxil saaran yahay lana fikiray horaan waxaan ahayn in laga fikirayo balse markii aan soo galay kaliya waxaan noqday inaan iska u shaqeysto aan bilaabo shaqo abuur iyo sidii naftayda aan ku maareyn lahaa. Usbuucii u horreeyay waxaan guda galay inaan bilaabo inaan shaqeeyo shaqo meel aan ka bilaabana waan fahmi waayey. Run ahaantii guriga iyada waxaa ka baxa jiray nin kabeentara mise fariyaama ah baan raaci jiray dhowr usbuuc baan la socday anigoo u adkaad nolosha iyada ah la qabsana la amarna aniga iska winaayo xaligii la ka win lahay macnaha mise mirki waan kari waayey balse muddo gaaban kadib waxaa ii suurta gashay inaan dugsi qur-aan ku bilaabo dhowr caruur. Dhowrta caruur markii dugsi qur-aan ku bilaabay caruurta markii waxbarashada ay kor noqotay baa la isku sheegay saxaafadihii dhan ay isu sheegeen isdhexqaasiyeen bay dhaheen Macalin Muxsin caruurta buu si fiican wax u barayaa qof walba caruurtiis inay wax loo baro u baahan ha u geysto. Caruurtaydiis markii labaatan in dhowr ay ii gaareen haddana waxaan ku fikiray inaan ku daro maadigii oo Ingiriis ah xisaab iyo Soomaali iyo Carabig ah baan ku daray. Intii markii aan ku daray dadkii waa ay bateen waxaa la isku dayay saxaafada inay isku imaadaan oo ay dhistaan sandaqad weyn oo ciyaalkooda wax ku barani karaan tii oo macnaha nool maalmeedka iga saaciday wax badan. Waa xilligaa sheegaysa timekaadu waxaan ka wada sanadkii ahayd intaas ka soo wareegtay? Waxaa ka soo wareegtay sanad shan sano ayaa ka soo wareegtay muddo shan sano ka soo wareegtay intaas Qardhaha ku noolaa waa yahay. Waxaan aan ku weydiino hadda waa lagu soo doortay xildhibaan golaha deegaanka Qardhaha waa ka mid tahay muwaadin baa noqotay barakacyaasha oo hadda muwaadiniin ah baad matalaysaa codkooda ka waran dareenkaaga? Maasha Allah dareenkayga iyo dareenkooduba aad iskugu xiran yahay maadaama horaan ay ahaayeen dad ciil qabo oo ku ciil qaba xagga iyo caafimaad iyo xagga jirdil ahaan iyo xagga amniba ku ciil qabo iyo masalaad ayagoo macnaha qof mathala ay aan jirin markii ay u baahdaan inay soo galaan xagga dawladda mas ay cabasho u soo sheegtaan cid ay la soo xiriireen aan garanaynin xilliyada ay soo wacan lambarada masna aan la qabanaynin masna ay garanayna qaarkood lambarka la wacaayo. Hadda waxay ku faraxsan yihiin aan ku faraxsanahay caawa ee waxa walba u baahan yihiin inaan ka caawin karo oo xagga degma ay xagga dawladda ahaawa. Waa maxaa u qabanaysaa oo marka hore codka kaga shukaansato u sheegtay haddeerna sii xoojinaysaa? Okay, shukaansigeyga hore adan dib ugu noqdo wuxuu ka soo bilaawday oo ololaheyga hore aasaaskii aan ka soo bilaabay ilmihii caruurta dugsiga aan dhigayay inaan iskuga yeero baan u diray waalidkooda sidii macnaha aan uga codsado cod la ajla ay soo bixiyaan. Macalinkan u yeerayay run ahaantii dadka dhammaan qof walba wuxuu ku fikirayay maanta macalinka ayuu ku yeeray muxuu ku sheegi doonaa balse sida ayaga ay filinayeen si ka bedelan baa noogu sheegay ayaga waxay filinayeen maanta macalinku wuxuu idin weydiin doonaa lacag waxa u eg mise saacado uu idin weydiin doonaa balse goorti aan arrintan u bandhigay oon u sheegay way ku farxeen waa in ay aqbaleen
goortay aqbaleen kadib qof walba ayaga kamid ah waxan u sheegay inay dariska mas qof walba qofka u dhaw inuu soo jiido sida cod badan aan ku jiraan u soo baxo iyagaan u mathalo ayay hadda macallimada ku jidhaan mise waa ka baxday ay macallimada wili waan wadaa waxaan wax baraa jiil yar yar soo kacay oo xadaana iyo dugsi quraanka labada waan wadaa haye marka su'aal way ga dhamaadeen waa jarin ay ismahay su'aal waxa tacadigii ay ku jireen horaan iyo dulmigii macnaha ay ku jireen iyagu dhexdooda ay isu geysan jireen oo ka bulsho ahaan isu geysan jireen oo wax oo gar qaada ay la ayeen maanta waxay heleen qof oo gar qaada oo u heeliyo qof walbana xaqiisa u sheegi karo marka guuleysatay dadku fariimii kaaga yimi hambalyooyinkii barka war dareenkaaga marka maqashay muxsin uu soo baxay golaha deegaan qardhab uu noqday run ahaantii maalinkaas ayada iyo maalinka ka horeysay horto soomba ay xirnaa maalinkii doorashada ay dhacaysay codka ay socoteen nin soomanbaana maalinka codka aan sugeyno waan ku darsaday macnaha lacal haddii noqoto xitaa haduu codkaada as weyd adigoo baahan lah codkaada wey waayo codkaada inaan aan weeyo oo jagada aan raadinay aan weeyo calooshana wax igu jiraan waa ay noqon weyday goortii leedahay macnaha muxsin cabdilaahi xaaji uu soo baxay gaajada iyo haraadka ahay waa iga baayay waxaan noqday qof marka ida wax cunay camal anigoo mudane saciid cabdilaahi dani qalbiga macnaha marba uga ducaynayo una hambalyeynaya anigoo keligay qoslayo marna keliga hadlayo sida qof waal camal rayn rayn ee farxad darteed way su'aal kale ku weydiinayaa hore doorashada tan qofii cod ma ahayn hore siyaasad ma ugu hamin jirtay inaan taas soo gasho dadkaaga ku nool matashid mise markii xisbiyada tan la furay baa jaaniska heshay ku muuqday xisbiyada aan ka horo waan ku fikiri jiray markii dadkayga sida ay ku nool yihiin dhibka ay ku nool yihiin guryaha ay ku nool yihiin ee caafimaad darrada ay haystaan iyo biyo xumada iyo xagga iyo aqoon xumada haysato markaan arko had iyo jeer baa ku hingoona jiray waa ku handoon jiray waana ka fikiri jiray mar umaad wax u qaban doontaa dadkaada oo wax iska caawin doontaa ayaan ku fikiri jiray rayadeedana waa ii rumowday ma laga yaaba haddii aad dadkaaga ku nool wax u qaban weydo in aan taa taado xilkiinii ama qodkii ashada igu hiiriseen dib baa idin ku soo celiyay booska qof kale geysta ma dhici karaa taas ma dhici doonto inaan macnaha dadkii shalay ii hiiliyay maanta aan dhaho hadallo macnaha ay u qaadan karin oo ayaga hataa dhib macnaha ay u arkaan mase ku niyo jibiyo maadaama ayaantii doorashada shalay ay dhacaysay qaarkood dumar ee ciyaal aan arkay i qaaday xoogna ugu qaadan ayagoo macnaha muujinaya farxad iyo kartida iyo matalaad aan u matalay iyo weeg u beri habeenka u dhashay ayagoo ka fikiraayo macna ka faaloonaayo qof walba wax isku hadlaya aan garanaynin qaarkood iskaga dhawaaqaya magacayga ayagoon garanaynin macnaha aan ka taaganahay ururka aan ka taaganahay ayagoon aqoonin baa iskaga dhawaaqayaan magacaygu leeyahay muxsin guul meeshay dhahayaan kaa guul marka arrimo badan baa jiray kulliya ma dhici doonto uma malaynaya inuu ku wareejin doono xilkayga sida xaq ayaan u gudinayaa oo farxad ah aan soo gabagabayno fariintaad ugu dambeysa oo aad la wadaagaysid dadka ku daawanaya haddaad imahaad celinaysa dad badan baa kula soo xiriiray guushaadii dadka halkaa kugula nool garab istaagaaga fariinta u dambeysa adres fariinta u dambeyso waxaan u hambalyeynayaa ururka aan ka soo baxay oo ururka dowladeed ka ah ee inta xibnad oo ila tagnaa sidoona saddexda xildhibaan iyo guddigii u weynaa mudane cabdilaahi saciid dani oo ninkii ka dambeeyey ahaa inaan maanta xaq u yeelano doorasho qof ii cod ah oo noo ogolaaday inaan cod helno oona noqono dad oo muwaadin ah ninka waxaan aad iyo aad marka loogu mahad celinayaa mudane saciid cabdilaahi dani iyo inta ka qayb qaadatay saxaabada aan ka soo baxay khaasatan gadoomiyaha xafada gadoomiyaha lixda kaam gadoomiyaashooda ayagoo kale ah dadkii codkii isiiyey oo isoo abaabulay oo intan i keenay haddana ku faraxsan inaan hore usii socdoon dib u noqonin iyo magacyoolka dhammaan qof walba codkayga garanayo oo i daawanayo dunida daafaheeda iyo caalamka dhammaan qof walba oo i garanayo codkaygan asmaqlaayo waxaan ku salaamay aad iyo aad buu mahadsan yahay muxsin cabdulaahi xaaji oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada qardho
oo isagu hore u ahaa barakac ku nool magaalada qardho haatanna noqday muwaadin oo dhawaan xilibanada la shaaciye kamid ahaa isagoo ka soo baxay ururka ka oo wareysi aanu halkan kula yeelan xafiiska ee daljir ee qardho muxsin aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa wareysigaa nasisay waqtigaa qaaliga noo soo hurtay muxsin wuxuu hore u ahaa barakacyaasha qardho hadda waa muwaadin oo ka mid ah golaha deegaanka degmada qardho ururka ka ayuu ka tirsan yahay oo ka soo baxsan hore inuu ku sheenay intaas ayaan wareysi ku soo gabagabeynaynaa waxaan uga mahadcelinaynaa qaybta adeega mareeg ee swib account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay